salaadiinta waxgaradka odayaasha iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha degta koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay guri ku yaal bartamaha Hargeysa oo ay sheegeen in ay fulin ku soo saartay maxkamadda gobolka ee Hargeysa. Salaadiinta waxgaradka odayaasha iyo dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Halkan waxaan ku haynaa waa warqadii maxay ahayday ay soo saaray waa warqadan oo waana faylkii. Faylkan waxaa ku xusan dowladii hore ama waqtigii hore daahir yaal iyo guddiyadii loo saaray ee arrintaa lagu dhameeyey, taasoo ahayd dikreeto madaxweyne oo inaan arrintaa guriga dib looga hadli karin, dacwo dambe laga qaadi karin, kiis dambe aanu ka dhici karin. Arrintuna ay saas ku dhan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan miidiyaha, saxaafadda iyo ummadda oo dhan, arrintaa maanta meesha ka soo noqotay waa arrin waxa u ekaanaysaa aad iyo aad u foolxun oo maxay ahayday garmarsan sharciga iyo qawaaniinta waddanka, iyadoo meesha dikreetadaasu taallo ayaa la keenay. Marka sida warqaddan ay ku xusan tahay, waa garmarsan tahay tani, waxaa la keenay warqad fulin ah oo loo fulinayo qoladii kale oo la leeyahay iyagaa maxay ahayd hawshii loo dhammaynaya. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda, dhammaan ummadda Soomaaliland, xisbiyada qaranka iyo cid walba kasta ee qusaysaba, in arrintaas gurigaa dhisan ee la og yahay cidda leh ee uu dhisan yahay, haddii aan maxay ahayd wax laga qaban ama aan arrintiisaas dowladdu aanay joojin dacwadda ama warqadda amarka ah ee la soo bixiyey, in arrintu xumaan doonto. Waxaanu leenahay arrintaa dowladdu waa inay wax ka qabataa siday tahayna ay wax uga qabato, oo nabadgelyada iyadoo ilaalinaysa iyo isku dhaca beelaha imanaya. Sidaa ayaanu fariin idin gudbinaynaa fulinta in la joojiyo. Waxaanu ka codsanaynaa in la joojiyo arrinta fulinta ee lasoo sameeyey. Weliba ma hubna annagu, waayo ninka fulin lagu sameeyo koobi baa la siin jiray. Haddaanu weydiinay koobi isaga loo keenay ma jirto oo uu haystaa. Marka halka aanu ka eegnayna waa arrin siyaasadeed oo qawada hoo la damcay dadka in la isku dhufto la isku dilo. Waxaanu leenahay arrintaa ha la joojo, ha la joojo. Weligii maan arag guri dhisan oo mulkiilihii lahaa uu joogo. Horta cid loo soo xukumo la siiyo, taasi waa mid inagu cusub. Waxaanay keeni kartaa foolxumo fara badan. Guriga warqaddaas fulintee lasoo fuliyey waxay la mid tahay budnisii jeeda lagu dhuftay ka soo bixiyeyna kamuu fiirsan. Waxa weeye caqligii inu ha wada shaqeeyaan in waraaqda cuqaashu ka qaylisay ee beeshu ka qaylisay ee kii lagu soo fuliyey aanu koobigii fulinta haysanin. Waxaanu jecel lahay iyadoo nabadgelyada ay naga dhaxayson qof gooni u lihi jirin, mid maalle iyo mid aan maal lahayn, miyi iyo magaalo, qofna gooni uma laha. Waa inoo wadadan waxaa lala qeyliyana inay nabadgelyadu xumaani weeye. Waxaan leenahay waraaqda fulinta ah ee kii lagu soo fulinayay aanu koobigi haysan ee saxaafadda la hor dhigay wareegtadii hore isaga loo fuliyey ee soconin, inay tanna tii oo kale noqoto istaagto oo la joojiyo. Waxa aanu halkan ka faraynaa dhammaan axsaabta waxgaradka cuqaasha in arrinka dib loo eego, hoos loo eego. Deni leeyahay guriga ninka la haysta ee sharciyadiisa u haysta ee dhismihiisa iska leh, nin kaloo bannaan taagan ma soo siiyey. Waxaan umaleynayaa in ayaana mid meesha qabanahayn tahay. Si kastaba ha ahaatee, isqabsiga dhulka iyo guryaha oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay Soomaaliland ayaa in la hadda wax maara aan loo ahayn. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Telefishinka Star TV, Hargeysa.